magaca ma bay la rahay abdikeer diday 24 sano awladay afar lama magalay lama balaanay afro beera may ba dagaalaysan ay waran oo nagat asaasan guurnima maayka koynay baawr hal beri jidka ka jarnay akaam halay koyn hal kul ma dad oo raayay ay dhawaaya saasal kulan iyo karma la kulan wala la tala kismay buu aradaasay war ma jarnay may ma jan inta koymay la qosay bi dhaamis iyo raasi تكور شغل هرب ما يبانه فلو نيله قراوي لولنا سياحت نو نان فايل لتما هاتن تيونو كوين ما يبى قراوي لولنا سياحت